السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دما ود السلامة ولا لا channel كنا كحول الصومال كوكنا كلتشر انت هبينو تهبينو ناكسن انت مالو تين مالو ناكسن قور كستينو شوغنا ايه قور كستينو شوغنا بلا سبحانه تعالى خير بين ودي سنينا انت كبعد ولا ليالو ما شاء الله رمضان مبارك باند لا يمر لبعض يمر سد حابة واجمعيه لبعض ايه رمضان ما شاء الله الله سبحانه وتعالى خير كذا هاي نسي الله سبحانه وتعالى كوكا فايدست هاي نغدقو إله سبحانه وتعالى صونت إن إيه صلاة إن إيه صدقة إن إيه قرآن أخرس كنا بالله سبحانه وتعالى هاي نقاقبلو إنتا كبعد ما شاء الله وحين ودنا راشنكي أنو أقو تالق اللي بشه رمضان إلا غفا إيديستو فضو دا علوش آنكا بوحينين بيها بدن آنو باهنين واي رمضان تسينو غني بيها بدن ما عبنو مركاشا راشن آدك هتين عنو أينو بريس إيه باستو إيه دقيق إيه علوش وحكا بوحينو waxay tahay in yani marka caloosha da islaac qofka calool istaag badan ku yimaado marka waxa inta badan dhaqaatiirtu ku taliya in cuntooyinka noocan oo kale la cuno cuntooyinka khudaarta la cuno haday tahay mid macaan iyo haday tahay mid dhanaanba khudaarta la isku dhexdarsado ma sha Allah laga faa'iideysto bisha Ramadaan een waxyaabaha marka qofkii heli kara xataa xabad kaaba jeenaha noqoto iyo xabad kaaro isku karsado ayaa 100kiiba 100 dhaanta saxan bariis is hordhigo qofku waayo kuwan iyagu wax jilicsan oo markiiba caloosha ka soo noqonaaya laakiin cuntadan adagay biyo badan bay u baahan tahay soo xaada biyo badan ma cabayno marka insha Allah taala ha lagu dadaalo cuntooyinka caafimaad kale hadoo maanta cuntadan maxay ka kooban tahay cuntadan maanta aan inoo soo sameeyay masha Allah waa cunto aad u hawl yar waxaan inoo arki doonaa waxay ka kooban tahay insha Allah taala waxaan rajaynayaa in aan sameysan doontaan oo kaga faa'iideysan doontaan bisha Ramadaan een masha Allah energy badan aan ku heli doono faytamiinadeena kor soo qaadi doona hadii la haydmo yaani waxaan ku dhahay raadku inaga yaraan doono daalku inaga yaraan doono cuntadana cunta qaali ma aha cunta yaani sida u sii dibadana ma aha marka la sameynayo waa cunta aad daqiiqado yar ku sameynayso marka cunto aad ka dhergeyso laakiin aan dareemin culays badan insha Allah taala waxaan sameynaa hadaba inaynu imkan cuntadii idin tuso wixii aynu ka sameynaynay ay cuntadaasu la ka kooban tahay laakiin fadlan insha Allah taala waxaad isku dayda inaad like ilaawin subscribe-tana aad saarto share-na aad walaalaha kale sii gaarsiiso si ay uga faa'iideystaan barnaamijyadan bisha Ramadaan iyo mar walba la soo socdo wanaagsan hadaba cuntadii iyo wixii ka samaysan tahay waa tan masha Allah salaadka alaabta quruxda badan ee maanta ka samaysanayna halkan koow waxay noo yeelay baby beans spinach halkana waxay nooga sii muuqda waa salad halkan waxay noo taala yaanyadii yar yarayd xabad nectarine ay noogu xigta xabad khiyaar ay noogu xigta ama cucumber ama qajaar qalba saad u taqaano liin dhanaan tiin iyo waxaanu marineer uga dhigayna weynoo dambeeyaan waxa halkan isaguna inoogu diyaara waa chicken aan soo hagaajiyo soo shiilay masha Allah qaabka chicken ka loo shiilana wuu ku jiraa channel-keena isagana la socda marka imi waxaan bilaabayaa hadda inaan khudaartii jarjaro oo isku soo dardaro insha Allah taala masha Allah waatan walaalayaal cunteedeena inuu soo diyaarinay saxanka way naga soo saaranay wixiina isku soo wada jarjaray haday chicken tahay haday tahay nectarine-kii oo adigu nectarine-ka haday inuu laga waayo kala Afrika waxaad gashataa tufaaxa waxaad gashataa yacni tii waxyaabo kale la gelinayeen insha Allah taala idin soo dhigi doona waxaynu yaala digaagii ama chicken-kii kolba seenu naqaano waxaynu yaala salad-kii waxaynu yaala khiyaarkii ama capsicum-kii tamaandhadii casayd way naga dhinaca soo dhiganay masha Allah waxaynu yaala spinach-kii spinach-ka wadankeena waa koostada koostada isticmaal insha Allah taala liin dhanaantii baan ka madhnayn chicken-ka fadlan haddaad rabto inaad ogaato yacni si loo sameeyo channel-ku ku jiraa ka faa'iideysi wanaagsan waa kii qaabkii loo sameynayay oo aynu laftiyon ka saaray ka bacdina lafta markaad ka saarto sidaas aad u soo samaysanaysaa waxaad samaynaysaa marka insha Allah salaadkeenu raacsanaynaa qofkii doonaa in yaro bariis soo raacsanaya qofkii doonaana saasaaba ku dhergaya masha Allah tabaaraka raxmaan markuu intii saagurto liin dhanaantii siiyo wixii siiyo dhinaca kaga darsado وما ببهنا يعني إنه وحكرا كوب شاها هداد هشية كوبي أي لا وحبة تمرة الحمد لله رب العالمين هذا واحد لنا إن شاء الله تعالى إله سبحانه وتعالى أنت أن هيسن هسيو إن شاء الله تعالى أنت هي ستن الله سبحانه وتعالى هو بركيو إله الشاكرين هكذا جواي إن هذا مركل لغو شكرية الله سبحانه وتعالى سيادية لكن هذه لغو كفريو أما لكينو يعني لغو فان فانو لبعت ذي ذي اللي ده إن هذا والله لومية مركل ينسك إلى علنا إن شاء الله تعالى إن هذا الله سبحانه وتعالى ينسيكو كفرينو oo ama aynu ku faano aynu dadka tustusno aynu ku walcino inagoon casharahaanu bixineen qofka markaad imka la talinayso eed leedahay waxaan ku tarayaa samayso eed barayso waa weji kale laakiin aynu iska ilaalinay insha Allah taala inaynu qaabab kale u isticmaalo walcisa haddii la haydmo
waxaynu kala iyadana u baahanahay inaynu iska ilaano inaynu cuntada daadino. Cuntada in la daadiyana iyana waa dembi aad u weyn, waa karaahi, waa hadhowto waxaan ku cuqbaa ka dhalanaysa in qofka waxaan ku fakhri ku dhaco. Waayo haddaad ku kibirto wixii oo waxaan ku leenaa ku kufrino, ilaahay subxaanahu wa taala cadaabkiisa waa kulul yahay oo iskama celin karo. Allah baa qur-aanka inoogu sheegay haddaynu ku shukrinana alla subxaana wa tacala waa inoo siyaadinaya walaalahay insha allahu tacala. Intaynu dib isoo arkayno ama dib isu maqlayno channelka dib ugu soo noqonayo, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.